بسم الله وكفى سلام الله عليكم أرضاد قيمة يقايا وحديرو هاتن وحانو قادنين عشر كي سدح يسديتنات Practice and Progress New Concept English Book After the Elections The former Prime Minister Mr. Wentworth Lane was defeated in the recent elections. He is now retiring from political life and has gone abroad. My friend Carole has always been a fanatical opponent of Mr. Lane's radical progressive party. After the elections, Carole went to the former Prime Minister's house. When he asked if Mr. Lane lived there, the policeman on duty told him that since his defeat, the ex-Prime Minister had gone abroad. On the following day, Carole went to the house again. The same policeman was just walking slowly past the entrance when Carole asked the same question, though a little suspicious this time, the policeman gave him the same answer. The day after, Carole went to the house once more and asked exactly the same question. This time, the policeman lost his temper. "I told you yesterday and the day before yesterday," he shouted. "Mr. Lane was defeated in the elections. He has retired from the political life and gone to live abroad." "I know," answered Carole, "but I laugh to hear you say it." أردد قيمها يقايا وحديرو عشر كان وحاو كشاكينيا ما أركي سياما وكو سيابسان يهي ريفيو تانسيس تانسيادة أما شرعيادة أو ديب لوغو لابتو ألكن وحاو نكو هينا لوغادة إنجريسي قلبية تبان تانيس أيا نكو هينا سيدة عادادة إيتهاي هرانا أنو سو شرح ريبا سا أوغيد تانسيادة قيبة كاميدة أيا ayuu ku barayaa buugga kan ee casharka kan ee after the elections. After macnaheedu waxa weeye kadib, oo ma arkaysa conjunction ayay noqotaa. The elections waxa weeye doorasho ama doorashooyin. After the elections, doorashooyinka kadib, erayga election doorasho weeye. Waxaa jira election iyo selection ayaa jira luqadda ingiriisiga. Selection marka aad tiraadid waa xulasho af soomaaliga marka la macneeyo shay markaad xulanaysid oo adigu sidaad doonaysid aad u xulanaysid waa sida soomaaliya ka socoto oo kale tusaale ahaan soomaaliya hadda doorashooyinka ka socda ma ahan doorashooyin shacab soo dooranaya waa doorashooyin burburkan inta lagu jiro shakhsiyaad sida ay iyagu doonaan wax u soo xulanaya weeye saa awgeed selectionist doorashooyinka noocaas ayaa la yidhaahdaa electionistna waxaa weeye marka dadka sanaadiiq loo dhigo iyadoo hanjabaadi aysan ku jirin sida ay doonaan ruuxay doonaan hoggaaminaya dalka ay u doortaan ayaa la yidhaah haddaba horay aan uga soconno dhanka siyaasadda laakiin casharka waxa uu ku fooraraa siyaasadda ayuu ku fooraraa the former prime minister ra'iisul wasaarihii hore haddaatan idiin sharaxi maayo macnaha former iyo prime minister prime minister waa ra'iisul wasaare laakiin haddii haddana si kale loo dhigo liidashaba ha u muuqatee waa wasiirka koowaad ee xukuumadda former waxa weeye hore weeye the former prime minister ra'iisul wasaarihii hore Mr. Wentworth Lane ninka lagu magacaabo Wentworth Lane haddaba wenti haatan ha u qaadanin tegey maxaa yeelay tegey oo goo ka timaaday infinity verb-ka marka la qorayo qoraalkeedu xarafka w small letter ayuu u qormayaa marka wuxuu noqonayaa went oo tegey ah tegitaan ficilkii tegey laakiin haatan went iyo worth wayba isku xiran yihiin went worth waxaa u dhexeeya jiitin jiitintaasoo iyadu kuu tilmaamaysa hyphen taasoo hyphen ayuu af ingiriisiga uu leeyahay hyphen taasoo kuu tilmaamaysa in eregan went meesha ku qoran uu weli half yahay qaybtiisi dambana gadaal ay ku maqan tahay The former prime minister isku soo wada duuba oo
Wentworth waa magac weeye. Ingiriisiga waxaanu ku noqonaa wax kasta proper noun ah. Magaca gaarka ah waxa uu ka bilowdaa xaraf capital ah oo xaraf weyn. The former prime minister, ra'iisul wasaarihii hore, Mr. Wentworth Lane, ruuxa lagu magacaabo ama masuulka lagu magacaabo Wentworth Lane was defeated, waa laga adkaaday in the recent elections, doorashooyinkii dhowaa dhacay. Doorashooyinkii dhowaan dhacay waa laga adkaaday. Dhicid meesha kuma taal oo heban meesha ma taal. Laakiin hadalka ayaa keenaya sidaas. Was defeated, waa laga adkaaday in the recent elections, doorashooyinkii dhowaan waa looga adkaaday. Haddaba doorashooyinkii dhowaan waa looga adkaaday marka aad leedahay doorashooyinku mar haddii looga adkaaday saw ma ahan doorashooyin dhacay. Ha, hadalka sidaas ayuu isu keenaya marka uu yahay mid qaangaarihi. Was defeated, waa laga adkaaday ra'iisul wasaarihii hore, doorashooyinkii dhowaan dhacay baa looga adkaaday. He isagu is now had retiring from, he isagu retiring from waa uu ka fariisanaya. Retiring waxa weeye afka ingiriisiga si kale haddaan u dhigna pension weeye, ama jarmalka pension ayuu dhahaa, ama talyaaniga pensione ayuu dhahaaba. He isagu is now haatan ayuu retiring from, retiring uu ka fariisanaya macnihii gab ka noqonaya, from howl gab uu ka noqonaya. Af soomaaliga howl gabna waa lagu macnaya. He is now retiring from, haatan ayuu howl gab ka noqonaya, haatan ayuu ka fariisanaya political life, nolosha siyaasadeed haatan ayuu ka fariisanaya. And has gone, waxaana uu aadayba abroad, dibadda ayuu aaday. Haatan ayuu dibadda aaday kana fariisanaya noloshii siyaasadeed. My friend, saaxiibkay Crowley, saaxiibkay Crowley ninka la leeyahay wuxuu leeyahay qoraagu, has always been, weligii wuxuu ahaan jiray a fanatical opponent, mucaarad labooda ayuu ahaan jiray. Opponent waxa weeye mucaarad, waxaana opponent uu ka yimaaday opposition oo ah mucaaridka. Fanatical waxa weeye budlabood ama seeflabood, qofka fudfudud ayaa af ingiriisiga lagu macneeyaa, waxaana fanatical la mid ah a bigot, ereyga loo yaqaano afka ingiriisiga. Haddaba synonymka fanatic waxaa la mid ah ma arkayse a bigot, waxaana ka soo horjeedo antonymy ah erey ahaan steady oo ah ninka degan. Saa awgeed, my friend Crowley ayuu leeyahay, maadaama ra'iisul wasaarihii hore doorashooyinkii dhowaan dhacay looga adkaaday, isla markaasna haatan uu ma arkayse dibadda uu howlgab ku noqonayo, aadayna dibadda, my friend Crowley, saaxiibkay Crowley, has always been, waxaa weligii uu ahaan jiray a fanatical opponent, mucaarad budlabooda ayuu ku ahaa of Master Lenin's Radical Progressive Party, xisbiga horumarinta ee xagjirka ah ee ma arkayse Crowley ee Lane ayuu Crowley uu ku ahaa isagu mucaarid budlabood ah. Haddaba ereyga radical macnihiisu waxa weeye xagjirka weeye, progressivena waxa weeye horumarinta, waa adjective, partina waxa weeye xisbi. Marka la isku qabto gadaal gadaal baa loo macnaynayaaye waxa weeye radical progressive party waxa weeye xisbiga horumarinta ee xagjirka ah. Haddaad doonto midigta dheh oo shisheeye fog, macnihi mabaadidiisu ay fog tahay. Haddaba isku soo wada duub, my friend saaxiibkay Crowley, saaxiibkay Crowley ayuu qoruhu leeyahay, has always been, weligii wuxuu ahaa a fanatical opponent, mucaarad budlabooda ayuu ku ahaa of Master Lenin's Radical Progressive Party, xisbiga horumarinta ee ma arkayse xagjirka ee ma arkayse Mr. Crowley ee Master Lane. After, kadib markii the elections, doorashooyinkii markay dhaceen kadib, Crowley ninka la leeyahay ogow, haddaba Crowley mucaarad ayuu ku ahaa ra'iisul wasaaraha xisbigiisu, doorashooyinkii in ay dhaceen looga adkaaday ra'iisul wasaaruhuna wuu ogyahay. After, kadib markii the elections, kadib markii doorashooyinku ay dhaceen uu hubsaday in ra'iisul wasaaraha xisbigiisii laga adkaaday, Crowley went, wuxuu aaday to the former prime minister's house,
رئيس الوزاري هوري غوري سيو ادي when Gorty he Crowley asked Uwe if Hadi Mr. Lane Hadi Mr. Lane lived u kunol yahay there halka oo gurigiisi ah u kunol yahay ayuu weydiyay gurigi intuu tagay ayuu albaabka istaagay oo weydiyay in raisul wasaaruhu u kunol yahay gurigiisi arintaasi waxa uu weydiinayaa dabcan qof albaabka taagan oo ilaala ama guard u muuqanaya the policeman ninkii booliska ahaa on ee saarna duty waajibka ninkii booliska ahaa ee ma arkayse waajibkiisii gudanayay oo ilaalada hayay ama garahihii markaasi shaqada ku jiray ee booliska ahaa Tald wuxuu u sheegay him Crowley ayaa loo sheegaya jawaab baa la siinaya waxaa loo sheegay that in since ilaa iyo waqtigii his defeat ee guuldaradiisu ilaa iyo waqtigiisii guuldaradiisu ra'iisul wasaaruhu weeye the ex-prime minister buu yiri ilaa iyo xilligii uu guuldaraystayba ra'iisul wasaarihii hore hadgan wuxuu aaday abroad dibadduu aaday war ra'iisul wasaaruhu suu u guuldaraystayba dibadda ayuu aaday dabadda ayuu iska aaday ayaa jawaab loo siiyey ninkii budhlaboodka ahaa mucaaridka ku ahaa ra'iisul wasaarihii xisbigiisii aaday guriga ra'iisul wasaaraha jumladdaasi aan jilciyo aan bisleeyo si wax loo fahmi karayo wuxuu yidhi after the elections doorashooyinkii kadib Crowley ninka la leeyahay Crowley went waxa uu aaday to the former prime minister's house ra'iisul wasaarihii hore gurigii ayuu aaday when Gorty he asked uu weydiiyey if Mr. Lane lived there haddii uu ku nool yahay Mr. Lane guriga the policeman ninkii booliska on duty ee ilaalada hayay told him wuxuu u sheegay that in since his defeat ilaa iyo sidii looga adkaadayba the prime minister ra'iisul wasaarihii hore had gone abroad uu dibadda iska aaday on the following day maalintii xigtayna Crowley ninka la leeyahay waa ninkii mucaaridka ahaa went wuxuu aaday the house gurigii ayuu aaday again mar kale gurigii ra'iisul wasaaraha ayuu isla maalintii dambe ee xigtay uu aaday haddana the same policeman isla ninkii place-ka ahaa was just ayaa haatan walking ku socsoconayay slowly si tartiib tartiib ah ugu socsoconayay past halka looga gudbo the entrance albaabka macnihii iridda laga gelayo entrance waa halka laga dusayo oo guriga laga gelayo oo madaxa iyo lugaha iyo majaan la gelinayo macnihii isla ninkii place-ka ahaa ee shalay uu la kulmay ayaa ku si tartiib tartiib ah sida askarta ama gaadhayuhu albaabada ilaaliya ay sameeyaan ugu socsoconayay halka looga gudbo ama halka laga galay albaabka guriga when Gorty Crowley asked uu weydiiyey the same question isla su'aashii ayuu weydiiyey haddana though inkastoo a little suspicious inkastoo shaki yar uu jiray oo ninka balayska ahaa uu shaki yar ka qaaday maxaa yeelay ninkan shalay ayuu u yimaaday mucaaridka ah su'aal ayuu weydiiyey ra'iisul wasaaruhu ma ku nool yahay halkan mise kuma noola ninkii balayska wuxuu ugu jawaabay maya ra'iisul wasaaraha sida looga adkaadayba dibadda ayuu iska aaday buu yiri oo jawaabtaas ayuu siiyey Crowley haddana isla maalintii dambuu ku soo noqday isla ninkii balayska taagan ninkaana hadda wuu bar garanaya marka su'aashii uu weydiiyey haddana though inkastoo ayuu leeyahay a little suspicious inkastoo shaki yar uu jiray this time waqtiga kan the policeman ninkii booliiska gayfim wuxuu siiyey the same answer isla jawaabtii ayuu siiyey oo ah ninkii ra'iisul wasaaraha inuu dibadda iska aaday sidii looga adkaadayba the day after haddana maalintii sii xigtay waa maalintii saddexaade Crowley went wuxuu aaday to the house guriga once more mar kale ayuu haddana gurigiisii aaday an asked wuxuuna weydiiyey exactly sida saxda ah the same question isla su'aashii sideedii u weydiiyey this time waqtiga kan the policeman ninkii booliiska ahaa lost
wuu lunshay his temper dareenkii, macnii ninkii booliiska ahaa korontadii ayaa ka tagtay oo waa u xanaaqay furka ayuu tuurtay. Wuxuu ku yidhi, I told you, waa hadal sarifan quotationka, I told you, war waan kuu sheegay buu yidhi, yesterday, shalay ayaan kuu sheegay, and the day, iyo waxaan kuu sheegay maalintii before yesterday shalay ka horreysay, daraadna waan kuu sheegay, war shalay iyo daraad buu waan kuu sheegay. He shouted, ayuu ku qayliyey ninkii blaiska ahaa. Wuxuu ku qayliyey, Mr. Lane, war ra'iisul wasaarihii ee Lane was defeated, waa laga adkaaday. Waxaa looga adkaaday in the elections, doorashooyinkii waa looga adkaaday. He isagu has retired from, waa uu ka fariistay political life, nolosha siyaasadeed waa uu ka fariistay, and gunned, wuxuuna aaday to live abroad, dibadda ayuu inuu ku noolaado aaday. War ra'iisul wasaarihii hore waa looga adkaaday doorashooyinkii dhowaa, dibadda ayuuna iska aaday si ugu noolaado. Shalay baan kuu sheegay oo daraad baan kuu sheegay, sidaa ayuu ku qayliyey ninka booliska. Laakiin muxuu ku jawaabayaa qoruu? I know, waan ogahay buu yidhi. I know, waan ogahay. Ansared waxay ku jawaabay Karowley oo ninkii ahaa ninkii mucaaradka, waan ogahay taa, ayuu ku jawaabay. But laakiinse I laugh, anigu waxaan jeclahay, ayuu leeyahay Karowley, to hear, inaan iska maqlo you adiga oo booliiska ah oo waardiye u ah ama gaadhayo u ah say odhanaya it sida waa laga adkaaday, ra'iisul wasaarihii waa laga adkaaday, doorashada looga adkaaday, dibadda aaday, ra'iisul wasaarihii waa laga adkaaday, mar walba sidaasaan iska jeclahay, ayuu yidhi. Erayadaasna waxaa lagu yaqaanaa in ay aada u dhagaystaan dadka siyaasadda iyagu ma arkaysee dadka ay ka soo horjeedaan looga adkaado oo jecel in loo sheegsheego mar walba. Hebel waa laga adkaaday, hebel siyaasaddii waa looga adkaaday ma ogtahay, dibaddu iska aada ma ogtahay, baarlamaanka mooshinkay kaga adkaadeen ma ogtahay. Erayada noocaasa qof walba oo mucaarid ah oo qof siyaasi uu ka soo horjeedo siyaasigaa laga adkaadana in loo sheegsheego uu jecel yahay, sidaa oo kale ayuu ahaa Karowley. Haatan tenisyada ayaan eegaynaa. The former prime minister, ra'iisul wasaarihii hore Mr. Wentworth Lane was defeated, waa looga adkaaday in the recent elections, doorashooyinkii hadda dhowaan dhacay. Was defeated in the recent elections waa tenniska loo yaqaano simple bass tennis weeye, laakiin simple bass tennis qayb waxaa jirta iyadu passive voice la yidhaahdo iyo qayb active voice. Tani waxaa weeye passive voice oo weliba state of macnihii affirmative akhbaar bixiye ah. He's now retiring from political life, haatan waxa uu ka fariisanayaa nolosha siyaasadeed. Jumladaasi waxaa weeye present continuous tense weeye, and has gone abroad, dibadda ayuu aadayna waa present perfect tense, tenniska toddobaad oo ah naanaystiisu blue perfect. My friend Karowley has always been, saaxiibkay Karowley wuxuu weligii ahaan jiray a political opponent, mucaarad budlabooda, of Mr. Lane's radical progressive party, xisbiga horumarinta ee xag jirka Mr. Lane ayuu mucaarad budlabooda uu ku ahaa. Jumladaasi he always been waa present perfect tennis, tenniska toddobaad oo state of being, marxalad ahaansha ah weeye. After the elections, doorashooyinka kadib, Karowley went to the former prime minister's house, wuxuu aaday doorashooyinkii kadib Karowley wuxuu aaday guriga ra'iisul wasaarihii hore. Jumladaas iyaduna waxaa weeye simple bass tennis, tennis saddexaad ee afka ingiriisiga oo ah affirmative akhbaar bixiye. When he asked, jumladaasi markuu weydiiyey ahna waa simple bass tennis weeye. If Mr. Crowley lived there, if there Mr. Lane lived there, iyaduna waa simple bass tennis weeye, tenniska saddexaad. The policeman, ninka booliiska on duty, told him, wuxuu u sheegay, jumladaasi waxaa weeye simple bass tennis weeye, tennis saddexaad, that since his defeat, the ex-prime minister had gone abroad, had gone abroad ayaa ah bassed perfect tennis, tenniska sideedaad, salahan istaghfarula, tenniska sagaalaad weeye oo afka ingiriisiga. On the following day, Karowley went to the house again,
was simple past tense teniska saddexaad the same policeman was just walking slowly past the entrance tanina waxa weeye past continuous tense weeye teniska afraad was just walking past continuous tense teniska afraad when Crowley and asked the same question asked ayaba a simple past tense though a little suspicious this time the policeman gave him the same answer waxa weeye simple past tense weeye gave him the day after time Crowley went to the house ayaa a simple past tense and asked ayaa a simple past tense this time the policeman lost his temper ayaa ah iyaduna simple past tense saddexaad I told you yesterday and the day before yesterday simple past tense weeye told you He shouted was simple past tense. Mr. Lane was defeated was simple past tense or lakin past voice. He has retired was present perfect tense way. Tense todobaad afka ingiriisiga and gone to live abroad was simple past tense. Simple present perfect tense way. I know was simple past tense way teniska labaad afka ingiriisiga answered Crowley was simple past tense I left simple present tense way say it you say it was simple present tense prices gaagaaban give si baa lagu yiri an account tira si baa lagu yiri ama xisaab si of that of what happened wixii dhacay oo loola jeedo simple past tense in not more than waxaan ka badnayn 80 words 80 eray Write qorba lagu yiri two different paragraphs laba qormo oo kala duwan u qor using adigoo isticmaalaya the points tilmaamaha and connections iyo isku xiriyada given below ee hoos lagu siiyay haatan meeshan waxa kaaga muuqanaysa buuga points oo ah tilmaamo bidix waxa kaaga muuqanaya connections oo ah isku xiriyo iyo connections oo midig iyaduna isku xiriya ah tijaabo ayaad sameynaysa anuu tusaalan ku tusayaa laakiin qaabka aad uga jawaabaysaa macni siyaabo kala duwan ayaad ma arkaysay qorbooyinka jeebkaaga aad u samayn kartaa haatan meeshan waxaa ku qoran pointiska number 1 defeated elections doorasho looga adkaaday macni defeated oo hyphen iyo elections oo hyphen jiitin u dhaxeysaad aragtaa meeshaas iyada midig markaad u qaadato tusaalahaan waxaad dhigi kartaa macallinku waa tuse ee after having kadib markii defeated the recent elections the recent election kadib markii doorashadii dhawaan looga adkaaday the former prime minister the prime minister raisul wasaaruhu retired wuxuu howlgab ku noqday in abroad dibadda saas oo kale aad dhigi kartaa ama waxaad dhigi kartaa since ilaa iyo waqtigii the prime minister raisul wasaaruhu was defeated looga adkaaday the recent election is doorashooyinkii dhowaa ama the recent election doorashadii dhowaan dhacday sida looga adkaadayba retired uu ka fariistay from political life nolosha siyaasadeed and went live abroad dibadda inuu ku noolaado ayuuna nolol u aaday saasaa dhigi kartaa Crowley meeshan waxaa ku qoran Crowley ninka la leeyahay a fanatical opponent mucaarad budlabooda waxaad dhigi kartaa midig haddaa soo qaadatid Crowley ninka la yiraahdo who kaaso my friend Crowley saaxiibkay Crowley who kaaso is a fanatical opponent mucaarad budlabood ah of ku ah Mr. Lane's radical progressive party xisbiga horumarinta ee xajirka ee ma arkayse Mr. Lane mucaarad ku ah waxaad dhigi kartaa went wuxuu aaday the former prime minister's house guriga raisul wasaaraha ayuu aaday three times saddex jeer waa dhigi kartaa ama as midig haddaa soo qaadatid as my friend Crowley ama waxaad dhigi kartaa as sidii the former prime minister's radical progressive party sidii ra'iisul wasaarihii hore xisbigiisii horumarinta ee xag jirka ah defeated looga adkaaday my friend Crowley saaxiibkay Crowley oo isagu ku ahaa mucaarid xisbiga kan
ra'iisul wasaarihiisiba went wuxuu aaday the former prime minister's house ra'iisul wasaaraha gurigiisa ayuu aaday in 3 times saddex jeer saas waa dhihi kartaa an askad wuxuu weydiiyey policeman nin booliis ayuu weydiiyey wuxuu weydiiyey weather haddii Mr. Lane leaf fis uu ku nool yahay house guriga ama waxaad dhihi kartaa when gorti in uu ku nool yahay ra'iisul wasaaraha gurigiisu weydiiyey each time midig u noqo mar kasta karowley askad waxaad dhihi kartaa karowley wuxuu weydiinayey if haddii Mr. Lane leaving uu ku nool yahay his house gurigiisi uu weydiinayo waa dhihi kartaa when gorti hadda jumladan aan dhisay third time markii saddexaad angry policeman waxaan leedahay the third time mark macnihi when gorti karowley when third time karowley markii uu tegay markii saddexaad when gorti karowley the third time markii saddexaad went to the house gurigii ra'iisul wasaaruhu uu tegay the policeman ninkii booliiska ahaa lost his temper waa uu macnihi waa uu xanaaqay ama got angry waa uu xanaaqay when gorti he told uu sheegay the prime minister was defeated in ra'iisul wasaarihii laga adkaaday and went una aaday retirement inuu macnihii howlgab noqdo karowley said karowley wuxuu yidhi waad dhihi kartaa something waxbuu yidhi he left to hear uu maqlo waxaad leedahay karowley said ama answered wuxuu ku jawaabay baa leedahay I know waan ogahay but laakiinse I left waxaan jecelahay to hear you say it inaad sidaasi aad tiraadid inaan maqlaan jecelahay haddaba jumladahaasi adiga ayaa dooq u leh qaabka aad rabtid oo aad isugu xiri kartid ayaad u dhigaysaa sinaba uma go'na 80 erey baa lagaa doonayaa inaad xisaabisid wiil yahow ama gaban yahay 80-kaas erey oo iyagu 10-kii kore lagugu soo siiyey turxaan bixintiisii erayada lagu siiyey pointiska tilmaamaha ama ishaaraadka ah xiriiriyaashan inaad ku dhistid qaab walba aad ugu dhistaba composition waxaa weeye curin right qor baa lagu yidhi 2 paragraphs laba qorma qor in about iyagoo ku saabsan 150 words 150 erey using adigoo isticmaalaya the ideas fikradaha given below ee hoos lagugu siiyey a policeman nin booliisa ayaa was giving a pre-election maya a politician siyaasi ayaa cafwan a politician siyaasi ayaa was giving waxa uu dhiibayay ama uu bixinayay a pre-election speech khudbad macnihii hor udhac doorasho big promises macnihii ballanqaadyo waaweyn buu samaynayay more houses guryo fara badan macnihii inuu dhisayo ama dadka uu siinayo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano marka ay doorashooyinku gelayaan kambaynka ballanqaadyada iskuulis inuu iskuuliyo furayo ama dugsiyo uu furayo etcetera iyo wixii la mid ah isla markaasna better foreign policy in siyaasad dibadeed oo wanaagsan uu samaynayo erayadaasi waxaa lagu yidhi right qor 2 paragraphs laba qorma ka qor in about wax ku saabsan 150 words macnihii 150 erey ka qor baa lagu yidhi jumladahaasi using adigoo isticmaalaya the ideas given below fikradaha hoos lagugu siiyey waxaad dhihi kartaa a politician siyaasi ayaa was giving waxa uu bixinaya a pre-election speech khudbad the politician siyaasigu waxaa leedahay gayf wuxuu siiyey great hope rajo weyn to the population dadweynaha iyo undund iyo wixii la mid ah saas oo kale aad macnihii warqad ugu qoraysaa members lambar labo
xibna ka tirsan of the audiences of the audience dhagaystaha xibna ka tirsan ama dhagaystayaasha jamac iyo keliba way noqdaane xibna ka tirsan askad ayaa weydiiyey read question su'aalo aad u adadag ayay weydiiyeen the politician siyaasiga lost his temper macnihii wuu xanaaqay said wuxuu yidhi that the audiences in ma arkaysa dhagaystayaashu did not deserve aysan mudnayn more houses etc guryo fara badan walked off waa uu iska lugeeyey angerle si caro leh defeated in the election doorashadii waa looga adkaaday tusaale ahaan waxaa leedahay members of the audience tusaale qura weeye qayb ka mid ah dhagaystayaashii askad waxay weydiiyeen read question su'aalo ad adag ayay weydiiyeen against the politician siyaasiga ay weydiiyeen and the politician baa leedahay siyaasigiina lost his temper waa uu xanaaqay and said wuxuu yidhi that in the audience dhagaystuhu ama dhagaystayaashu did not deserve aysan mudnayn more houses guryo fara badan etc when goortaaso walked off uu iska lugeeyey angerle si caro leh and was defeated isla markaana looga adkaaday in the election doorashadii bacdama uu carooday soo rog letter writing sida warqadda loo qoro the conclusion gabagabada ama gabagabada warqadda sidee loo qoraa leen bare ayaa lagu yidhi the following phrases kooxaha ama haynta ereyada isku xidhan by heart kor ka baro I am anigu very sorry aad baan uga xumahay for all the trouble dhammaan dhibkii dhacay this has cost you oo adiga macnihii this has cost you oo this tani has cost you adiga kugu dhacay wey ama sabab kugu noqday I anigu wish you waxaan kaa doonayaa good luck nasiib wanaagsan every success guul kasta in dash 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 iyo wixii la mid ah exercise lately in about 50 in words in about 50 words macnihi in gaadhaysa konton eray the purpose ujeeddada for a letter warqadda lately way which kuwa oo has which ka oo has gone of the above phrases ee phrase-yada kore ma arkayse sorry which kaaso has wata one of mid ka mid ah the above phrase-yada kore as it is conclusion sida gabagabadiisa ay tahay konton eray raadi baa lagu yidhi key structures furayaasha dhismooyinka review dib ugu noqaa lagu yidhi key structure 188 fura dhismeedka 188 up to 204 ilaa iyo 204 what is happening maxaa dhacaya oo present continuous tense koobaad ah what always happens maxaa mar walba dhaca oo simple present tense-ka labaad ah key structure fura dhismeedka 188 188 ama 188 ayaad ka eegi kartaa what happened maxaa dhacay key structure 190 fura dhismeedka 190 ayaad ka eegi kartaa oo ah simple past tense what has happened maxaa dhacay simple past tense-ka saddexaad what has been happening oo ah present perfect continuous tense-ka siddeedaad maxaa dhacayay key structure 192 labadaasi waxaad ka eegi kartaa fura dhismeedka 190aad what was happening maxaa dhacayay oo ah present past continuous tense waxaad ka eegi kartaa key structure 198 fura dhismeedka 98 ama 89aad a peculiar fish kalluun ama malaay qaablaawe ah was caught ayaa lagu qabtay near madagascar jasiiradda loo yaqaano meel u dhow madagascar kalluun qaablaawe ah ayaa lagu qabtay key structure 204 fura dhismeedka 204 baad ka eegi kartaa haddaba a peculiar fish kalluun qaablaawe ah was caught ayaa la qabtay waa simple past tense saddexaad laakiin oo an active ahayn oo passive voice ah exercises layliya wey underline host ka xariiq baa lagu yidhi all the verbs dhammaan ficilada in the passage ee qormada ku jira nothing carefully waxbana ka taxadarin baa lagu yidhi si taxadar aan lahayn waxba danha u gelin how they have been used sida loo isticmaalay dambayaysa kaa gelin revise dib ugu noqo dib ugu noqosho samee any key structures fura dhismeed kaste ama fura dhismeedyo kaste dib ugu noqo you have forgotten adigu aad halmaantay ama aad ilowday b
give si baa lagu yiri the correct form qaabka saxan si of the verbs ficilada in brackets qoysaynku ku jira do not refer to dibha ugu laaban the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga the former prime minister ashar kiba la soo celiyay ra'iisul wasaarihi hore master went worth lane ninka la leeyahay defeated ayaa la yiri maxaan leena was defeated waa looga adkaaday bas voice baa la doonaya in the recent election is doorashooyinkii dhowaan dhacay he isagu now retire maxaan leenahay he is now ayaan leenahay president katini stanisan raadinayna haatan isagu is retiring from waxaan leenahay waxa uu ka fariisanaya political life nolosha siyaasadda and go maxaan leenahay and has gone baan leenahay perfecti baan ka dhigaynaa wuxuuna aaday abroad dibadda my friend karowley saaxiibkay karowley always markasta b maxaan leenahay waxaan leenahay always markasta has always been waxaa weligiis uu ahaan jiray present perfecti baan ka dhigaynaa wuxuu ahaan jiray a fanatical opponent mucaarad budlabooda of mucaarad budlabood ku ah ayuu ahaa master lenis radical progressive party xisbiga horumarinta ee xag jirka ee master lane ama mudane lane af soomaaliga after kadib markii the election is doorashooyinku markay dhaceen kadib karowley ninka la leeyahay go maxaan ku beddelaynaa waxaana laga doonayaa inaan dhahno karowley wenti karowley wuxuu aaday to the former prime ministry's house gurigii ra'iisul wasaarihii hore ayuu aaday when gorti he isagu aaska maxaan leenahay aaska waxaan ku beddelaynaa when gorti he askad uu weydiiyey if haddii master lane leave maxaan leenahay if haddii master lane is leaving aan dhihi karnaa haddii master lane uu ku nool yahay ama leafis aad dhihi karta simple present tennis waxaa macaan inaan dhahno if haddii master lane leafis uu ku nool yahay dee halka the policeman ninkii booliiska on duty waajibka saarnaa tel maxaan ku beddeli karnaa baasti u beddel tolda wuxuu u sheegay him karowley wuxuu loo sheegay ama uu sheegay that sinis his defeat ilaa iyo xilligii uu guuldaraystay buu the ex prime minister ra'iisul wasaarihii hore ilaa iyo wakhtigii uu guuldaraystay has gone abroad uu dibadda aaday on the following day maalintii xigtay karowley ninka la leeyahay go maxaan leenahay wenti wuxuu aaday to the house gurigii again mar kale the same policeman isla ninkii booliiska ayaa just walking maxaan leenahay was just walking ayaa ku socsoconaya islowli si tartiib ah baasti halka looga gudbada entrance albaabka iridda laga galo when karowley halka goortii karowley ask meesha askad baan leenahay uu warsaday ama uu weydiiyey the same question isla su-aashii though inkastoo a little suspicious inkastoo shaki yar uu jiray this time waqtiga kan the policeman ninkii booliiska gif maxaan leenahay gaif wuxuu siiyey him the same answer isla jawaabtii the day after karowley ninka la leeyahay goo maxaan leenahay wenti wuxuu aaday baan leenahay to the house gurigii once more mar kale aan aaska maxaan leenahay aaskad uu weydiiyey exactly isla the same question hagaag isla su-aashii buu weydiiyey this time waqtiga kan the policeman ninkii booliiska lost simbol bastian ka dhigaynaa waa uu lunshay waa uu lumiyey his temper macnihii caradii macnihii dareenkii uu wuu xanaaqay I told you waan kuu sheegay baan leenahay yesterday shalay and the day before yesterday iyo duraad baan kuu sheegay he shouted ayuu ku qayliyey wuxuu ku qayliyey mr lane ninka la leeyahay defeat maxaan leenahay was defeated bas voice aan ka dhigaynaa war lane waa laga adkaaday in the election is doorashooyinkii waa looga adkaaday dhowaan dhacay he retire maxaan leenahay lane waa looga adkaaday doorashooyinkii dhowaan dhacay and has retired waana uu ka fariistay from the political life nolosha siyaasadeed waa uu ka fariistay and go maxaan leenahay and wenta wuxuu aanaday ama has gone wuxuu aaday perfectan ka dhigayna wuxuuna aaday to live abroad dibadda inuu ku noolaado I know maxaan leenahay I know sideedaa loo daynaya waan ogahay answer maxaan ku jawaabayna answered karowley uu ku jawaabay baan leenahay but laakiinse I left sideedaan u daynayna waan jeclahay to hear waxaan jeclahay inaan maqlo you say it adigoo sidaa odhanaya master lane waa laga adkaaday special difficult waxyaabaha dhibka badan ee khaaska temper iyo mood ayaan baranaynaa temper waxaa weeye macnihii qofka inuu ma arkayse waaba temperaturuba ka yimaaday temperator qofka markuu qandho leeyahay iyo wixii lamid ah macnihii feebrada temper waxaa weeye dareenka weeye moodna waxaa weeye qofka inuu dhub yiraahdo weeye
hadaba muudu gale qofkaas ma qashay study bar aya lagu this example salooyinkan this time waqtiga kan the police ninki police ka lost his temper dareenkiisi ayuu lunshay waa uu carooday way macneedu waxa weey he got angry key structure ka kaasad ka eegi kartaa 18 ilaa 19 keep your temper macnihi xanaaqin way keep wado your temper dareenkaaga don't get angry way xanaaqin after kadib what happened maxaa dhacay last night after kadib mark what happened maxaa dhacay last night kadib I was anigu surprised waxaan la yaabay to find in an hello that he was in such a good temper inuu macnihi dareenka wanaagsan ku jiro this morning subaxan he was not angry way isagu ma uusan xanaaqin you should apologize waad ka tacsiyadayn doontaa ama raalligelin baad ka bixin doontaa to him isaga waad raalligelin doontaa ama waad ka raalligelin doontaa he is in a very bad temper in uu ma arkayse uu aad u xanaaqsana he is angry inuu xanaaqsan yahay waa ka raalligelin doontaa wey okay I enjoyed waan ku raaxaystay myself nafsadayda at the party xafladda waan ku raaxaystay I was anigu in a very good mood amusnaan fiican baan ku jiray mood wanaagsan I was cheerful afraxsana don't disturb him ilaan dadka xataa markay koollada cabayaan ama daroogada ama qabriga mooduu ku jiraaba ley raaxuu ku jiraa don't disturb him isagu ha qashqashaadin ha qasin he is in a very bad mood isagu macnihi mood xun uu ku jira moodka marna wacnaan uu noqdaa marna xumaan uu noqdaa had walba mawjada markaasi kuu saaran he is not a cheerful isagu ma faraxsana but not necessarily angrily laakiin necessarily ma ahan mid laga maarmana angry inuu caraysan yahay I am anigu in the mood ayaan ku jiraa for a drive into the country inaan dalka u dhaqaaqo I would very much like Edban u jeclaan lahaa to go for a drive into the country inaan dalka macnihi gaari ku wato exercise lately use isticmaal baa lagu each of the above italized phrases mid kasta oo phrase-yada ama haynta erayada farta jiifjiifta ku qoran in sentences jumladaha of your own adigu aad leedahay hawl lagu diray wey after the elections the former prime minister Mr. Wentworth Lane was defeated in the recent elections. He is now retiring from the political life and has gone abroad. My friend Carolee has always been a fanatical opponent of Mr. Lane's radical progressive party. After the elections, Carolee went to the former prime minister's house when he asked if Mr. Lane lived there. The policeman on duty told him that since his defeat, the ex former prime minister had gone abroad. On the following day, Carolee went to the house again. The same policeman was just walking slowly past the entrance when Carolee asked the same question, though a little suspicious. This time, the policeman gave him the same answer. The day after, Carolee went to the house once more and asked exactly the same question. This time, the policeman lost his temper. I told you yesterday and the day before yesterday, he shouted. Mr. Lane was defeated in the elections. He has retired from political life and gone to live abroad. I know, answered Crowley, but I laugh to hear you say it. Mudana yaal iyo marwooyin. Ardada qiimaha iyo qayaa wax dheerow. Aanu jecelnahayow. Mudada farabadan ee anu hawada aan ku wada soconay in badanna dalkii koonfur Soomaaliya waqooyi labadubana aan ku soo kulanay qaarkood badi ee dacallada adduunka daadsan haatanna casharkeenni halkaas ayuu ku dhan yahay casharkii 3-8-aad ciwaankiisu ahaa after the elections doorashada kadib oo af Soomaaliga ku sharaxan isla markaasna buuggu yahay New Concept English Book firqadiisu Practice and Progress inta aanu nool nahay buugaagta New Concept-ga qaybooda kala duwan ama qaybihii kala duwan iyo dhammaan marka aan laasanno wixii soo hara ee raaci doona iyo naxwe inta aanu nool nahay xarafka Ilaahayna baray
inkastoo aqoon badan aynan lahayn waa mid lacag la'aan idinku ah lacag la'aanna idinku soo gaadhi doona dunida maxaa yeelay aakhira waa la isweydiinayaa nimcada maalin lagu siiyey sida awgeed su'aalaha si aan uga baxsanana qof walba waxaa waajib ku ah xarafka ma arkaysa aan soo gaarsiiyey sida bilaashka ah in isaguna uusan uga baayactamin uu bilaash ku gaarsiiyo dadka soomaalida ah ee afkiisu fahmayaan haatan casharkii halkaas ayaan ku soo koobaynaa naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa nafta laysu dhiibaye camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebba wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan nafta laysu dhiibaya la isma siine casharkan casharka xiga ka hor haddiina la kala qaato baahiyaashu anoo la dardaarmaya inay casharada baahiyaan si isdaba joog ah waxaan isku dhaafaynaa idama la eh jannatul firdowsa firdowsa.